Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa kulan gaar kula qaatay safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Master Nicholas. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda, sida uu u sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulankaasi. Kulanka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya waxay si wadajir ah u daahfureen mashruuc caasanqaad oo ah mashruuc cusub oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu xoojiyo horumarinta ganacsiga cusub ee caasimadda. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.